18 بي هدي الله أود لسامحه سومالينا والله قصنا يا قصر وينو إيمانيا نيكا كل مية كسور كدا وانيكا اعتراف سومالا ديدن وانيكا ويان مركا واحد لنا هاي هعيان هعيان أنا هاي استعبوان كيما سلطان يسدي مركا ينوطو وزارة ديدي وحاها أيام ويكو في ربا أنت أسبوان كيما سلطان يسدي برسنتيج كاية كما وزيرك وزارة دالن يرضى يعيارها جمهورية الصومالي لان مدانة عبد الرساق موسى فارح ومن طهر مشرفيه ذو كما موسى هوغانك هاوين وينها حسبيقا تلاتها يه كلمية ايا واحكا سوقيب كلي وزيرك حيغانك وزارة دا شاقالين تا ياريمها بلشدا يقويسك مروى يوروب عبيب يصدو كلي حوغي النقيب يصدو كلي سياسي أرد موغي مسؤولين كلي وادو ترابادان يصدو كلي هاوين وينيه لغو سو عسومي غوب تاسي لمن تود يغو خدلا دكو كلا دنبيي وحيي لهدين بلاد شرفتي قيمة يغايها له إما داشت سيدا قروح بلاشي وعنو سوى قاسمي وحانو له نهابلي سوى قاسمي لهاي قد كتداش ديو وحنا نكسر قارة وسلامة هنا سيركا ونعيارة تبورية السومال لان لليارة دا وصير عبد الرساق وحن سلامة وصير يورو بابيب وصير كحيانكا ودوميها قرب كاوينكا هير قرن سهر عيدو وحن الله إبا محضة ما تكتسوكو نوصير كوين قرب سيارة لكن إن شاء الله لك وقت جاء واحد يجي قاعدين ما دام عبلي كورنية هل كانوا قصوا عزومي يهير قبل يهير دقمو وصير قاعد يعدو مهتسي هاي وحان كروا أنو مباريين هنا مدحوينا جمهورية السومال لان قولي يسوى وزيرة دا لليارة دا دياتو بغضان لليارة دا سوما قعابي مدحوينا يقوكم هاتسي هاي لليارة دا قوي يامين تا يوم قعابي مدحوينا هنبالي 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 أنا هذا الكسوق هو بيا وصير كعيارة وانا دليارة وانا كسبير يلا من ملك يوم ما وانا غير سومال أنا وانا سومال عند ريم ده مثلا وانا كود علي وانا كود أخضاي السوق غير سوق علي مرة خرج هاو بغننا سومال أنا حرم كماها وعيدة ولا ودلا جاي إن شاء الله أنت هنا كم خلنا يبغى نبض السوق يا كنا سومال وسيرك ووسير دليارة أو أقوياء هذا قرتي ما أنت إنه حسب بكل مية هو ويلي سفر تيسي باتو سيدا وهو قرتي نوار نقوم مع دينا هنا أنا بنو ما تسي هاي وسير تمر كحسب بكل مية وتمر كأدر كيسو إيشتغل هل كيسو يمد إن كان بين يا باب المدن كهارين وحال إمك هاي قدوميها كوباد حسب بكل مية ودر كيسويدان waayo waxa jira marka gudoomiyuhu meesha hoggaaminayo u jagada ka baxo waxa runtii ku xigeenkiis ayaa si haya inta shir weyn laga qabanaayo marka wali shir weyn ma aan qaban maadaama uu jiro ololihii xisbiga kulmiye uu soo dhaw yahay waxa rajaynayna ka bacdi marka xisbiga kulmiye guuleysto inaan shir weyn qabano marka waxaan leeyahay maanta haweenayna xisbiga kulmiye ee uu casumay wasiirku wasiirku waxaan leeyahay maanta waxay ino taala shaqo anigu imka bilbaan jooga shaqada xisbiga kulmiye inaan u dhaxda u xidhano ka soo saarno god walba waa muhiimka koobaad waxaan ku faraxsanahay maanta inta soo haweeno isu timi oo aan ka soo qayb galo maalintii ugu horeysay casuumadooda aad baan ugu faraxsanahay marka waxaan leeyahay wasiirka ina casuumayna aad buu mahadsan yahay waan u mahad celinaynaa xisbiga kulmiyana haweenku wax dheer yahay dadka waxaan mahad ka aadanay wasiirka ciyaaraha cabdi saan muuse oo wasiir furfurcoona oo intii naga tala tahayay annaga gaalna ku xidhnaa oo maantana haweenka kulmiye ee gobolka hooyadise adna ku casuumay waxaan ahay cabdisaaqow aad badu maantaa maadsan tahay barbarkaaga nuday saad u shaqaynaysaa kuuna shaqaynaynaa wasiirada kalena tusaale u noqon qayshaaqa idinka leahay waxaan salaamayaa yurub abiib wasiiradda ku xigeenka hirkaa bulshada
maanta waxaan joognaa madan aad iyo aad u sharaf badan dadka laf dhabarka u ah xisbiga kulmiye waa haweenka waana loogyahay waa halka aan laga dhaqaaqin iyo wuxuu xisbiga kulmiye wuxuu dheer yahay dadka waa haweenka kulmiye weey waa haween qaaliya oo sharaf leh oo aan guurguurin oo waxa weeyaan yacni u aastay barowdaha u aastay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xisbiga kulmiyana waxaanu dheernahay xisbiyada kale weeyi oo aynu xisbigeenna waan hubaa xisbigeennu inuu yahay xisbi ballaadhan waan cidiloodinayn waa xisbi muxaafida waa xisbiga waxa weeyaan ugu da'da weyn aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirka iyo dhammaan haweenaha sharafta leh ee halka ka soo qaybqaata halkan waxaa fadhiya haween jecel oo aan lahayn kala tag iyo cari iyo afxumo afxumo reeban colaadi nabadda way kaa kaxaysaa baa leh meelna kuma gaadhsiiso annagu waxaanu ku doonaynaa codka wixii aanu qabannay annagu codka waxaanu ku doonaynaa midnimo annagu codka waxaanu ku doonaynaa soomaalilan oo dhan halkan waxaa fadhiya haween ka soo waxaa fadhiya kuwii muu hoodle waxaa fadhiya kuwii boorame waxaa ku fadhiya kuwii saylac kuwii jabeer haweenka soomaaliland oo dhan baa halkan fadhiya xisbiga kulmiye lagama dhex yaqaano qabyaale madaxweyneena jamhuuriyadda soomaaliland waad ogtihiinoo itoobiya ayuu tegey wuxuu inoo soo seexay ictiraafkii insha allah bismillaahi kariim dhowaan 18 may haddii allah awoodda la saamaxo soomaaliland waa la aqoonsanayaa aqoonsigana wuu inoo imaanayaa waxaan qabaa nimanka inta badan ninkii kulmiye ka soo horjeedaa ayna maqlaan dadka kalena ninka kulmiye ka soo horjeeda waa ninka ictiraafka soomaaliland diidan waa ninkaa weeyaan marka waxaynu leenahay ha ciyaan ha ciyaan cayayaanku ha ciyaan baynu leenahay inagu insha allah bismillaahi kariim waynu isu soo gudbinaa ha noolaado xisbiga kulmiye ha noolaadaan hablaha iyagu dhammaantiina wada noolaada oo aan odhan karno wasiirka kaleeyay ee dadka waaweyn baan ku jirnaa cabdisaaq waa dhalinyara moogtahaywaxa weeye qof kastaaba intuu shaqadiisi iyo xooggiisu cusubay ku shaqeeyaa cabdisaaq intii qaranka ku soo biiray waxaa ka jiray inuu dardar xoog la waday waaaaanta oo isugu keenay maxaa tiraadaa xusbuuya haweenweynihiisii sharafta iyo qiima ahaa xisbiga usoo jeeday maanta oo dadka isugu keenay isagoo kubada shalay soo biray wasiir waxaan kuleeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay insha allah mar oo isku dayi doonaa inaan mara kale isugu yimaado cabdisaaq baan ku dayi doonaa cabdisaaqwasiirmaaha hadla la saashan karo waa hablaa xisbiga kulmiye guusha usoo hooye waa hablaa la sharaftiyo qurux badan ladahay hablaa kale ee ugu dambayntiina xafladda waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdirasaaq muuse faarax waxaanu yidhi waa xisbiga ugu fican wey bariga afrika wuxuu la mid yahay xisbiga ka jira koonfur afrika oo ah nelson mandela uu ka soo baxay madaxweynahayguna waa nelson mandelihii bariga afrika ee soomaaliya keliya wuxuu kaga fiican yahay markay maxaa inuu muslim yahay nin islaam yahay taana wuu dheer yahay laakiin dhinaca kale xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba wuxuu usoo garay tan halkan dheer mid dagaalo mid dimuqraadiyadeed mid dhisme mid horumarneed maantana tii unbaan ugu taaganahay taa ayaa laga rabaa xisbiga iyo wasiirada golaha ku jira oo xukuumadda
inay dhameystiraan oo fariinta ay dadka si wacan u gaarsiiyaan. Communication haduu ka xumaado, nin hullaami xuni inuu wax qarsanaya la moodaabay Soomaalida kuma xumaado. Haddaad sheegi kari weydo wixii aad qabatay waa mushkilad weeye. Xilliga maanta la galay waa xilli information technology la leeyahay, waa xilliga ay shaqaynayso aaladda warbaahinta. Been maha ahaatee wixii la geliyo ayaa socda. Marka inaga beenay astaanteenna ma aha, ee run baa astaan inoo ahay. Sidaa darteed waxqabadkeenna runta ah ee xisbiga kulmiye iyo xukuumaddu ay iskaga waxshoodaan islaada waxaana waxaad waajibka u ahayeen waxbaa sheegsheegin waxaasaa u baahan in la sheegsheego, la soo bandhigo, dadka la tuso waxqabadkeenna gulaha la gaaxay iyo kuwa ahaayey manifestada xisbiga ee cusub ee aynu ku hawlgeli doono oo dhammaan dhowaan iyadana xisbigii ay soo bandhigi doonaan waxyaabahaasaynu u baahnay inaan ka hawlgalo. Anugu waxaan haystaa 138 markay noqoto wasaaraddayda iyo kooxahayga ayaa way ku firan baa intaasi 138 percentage-ka ayay ka noqonaysaa. Hal milyan iyo laba boqol ayaynu ku tartamaynaa in aynu ka helno majority-ga ugu faraha badan sidii xisbiga horeba ugu heli jiray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dabaarigayaa haweenka xisbiga kulmiye oo lafdhabar u ah geedi socodka siyaasadeed ee xisbigan leeyahay, isla markaana ah sidii horeba loo sheegay kuwa xilkasnimo iyo sharaf iyo karaamo leh. Rabila Axmed Diriye, Telefishinka CBA, magaalada. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.